بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمان دتك الصوماليات ملك السوء الجوغان وحن لها عيد وناكسن عيد مبارك عيدان عيد ديدك عيدك لو في رمضان با دلك يا دتك الصوماليات إلهي هكو قارسيو نبط يا دقنانشيو يا برواق وادي الهيرة sida aan waligeen badardaarmi jirnay dadka Soomaaliyeed walaalaha waxaan kula ballamayaa kula dardaarmayaa in waqtigan ciidda ah fadliga maxuu ahaay ilaahay la iscafiyo walaalkaaga aad wax ka tabanaysid cafi kaadiga wax kaa tabanayaana ha ku cafiyo qodobka labaadna waa hal isu gargaaro walaalaha Soomaaliyeed ee danyarta ah ee tabartu ay ku yaraatay gacantooda ay gaaban tahay alla garab istaago qoysaska Soomaaliyeed ee caruurtooda ay faraxsan yihiin ay ciidayaan oo ay haystaan wixii ay ku farxi lahaayeen oo dhan hadii ay tahay waxyaabaha caruurtu ku ciyaaraan hadii ay tahay libis qurxoon hadii ay tahay waxyaalaha macmacaanka oo la cuno intaba deriskaaga fiiri ma haystaa intaas hadii uu haysto wada ciida wada farxa hadii aanu haysanin kuma lihi intoo kale aad haysato u soo iibi laakiin inta aad haysato la qaybso la wadaag dadka Soomaaliyeed ee soo barakacay ee magaaladan duruufta ay keentay sidoo kale berri waa maalintii farxadda laga farxiyo dhammaan si dhalinyarada caruurta loogu wada ciido farxad intaas kadib dadka Soomaaliyeed walaalaha meel kastoo ay joogaan kuwa xarabka jooga ee cimrada u tagay ee cibaadaysanaya kuwa guryahooda jooga ee dalka iyo dibaddiisa meel kasta joogaba dhammaan inay ilaahay u baryaan Soomaaliya inay Soomaaliya u soo duceeyaan ilaahay u baryaan in dalkan iyo dadkiisa iyo diintoodaba in ilaahay u badbaadiyo cadowga kusoo duulo u kaa saaro dadka Soomaaliyeedna qulubtooda in ilaahay usu soo jeediyo soomaalidu waxay ku duceysan jirtay boggeena burcad allah soo mariyo dadka soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay ilaahay boggooda burcad soo mariyo nabadda iyo wanaagga iyo dowladnimada dadkan wax ka dhexeeya oo anfacaya waa dowladnimo dowladnimada loo wada istaago ha laga wada shaqeeyo way dhismaysaa dowladnimada wax kasta oo dhismayana dhibaatooyin iyo culeysa iyo meelo ay ka fool xun yihiin iyo waa leeyihiin dulqaadna aan yeelano annaan toosino meesha inay ka folxuyeen aan u dareemayno aan ka toosino ayaanan ka sii duminin dalka iyo dadka iyo diintoodaba waxa anfacaya maanta waxaa ka jira dowlad dalkeena dowlad aan u yeelano mushaakilaadka aan haysanay ma xalli karno qof qof uma xalli karno qabiil qabiil uma xalli karno degaan degaan iyo dowlad goboleed uma xalli karno soomaaliya ama waa wada guuleysanay ama dhibkay ku wada jiray kalama biskoo karno jirka dhinaciisa hadduu xanuunsan yahay dhinaca kalena waa la xanuunsan yahay soomaaliya haddii meel dib u dhacsan ay jirto inta kalena waa la dib dhacsan tahay marka aan wada korno aan wada bulaalno dowladnimadan ku gaari karnaaye dowladnimada aan xoojino aanan qiimo u bixinno kii cashuur lagu leeyahay cashuurta bixi waa qiima aad bixinaysaa kii mishaar dowladda ka qaato shaqada lagu diray qabo waa qiima aad bixinaysaa u dhafur oo wax ku dar dhammaanteen marka aan waajibkii dowladnimada iyo dowladnimada nagu lahaa aan wax ku darno yaan soo gaabi karnaa safarka aan ku gaarin dowladnimada dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa walaalayaal marka hore ilaahay aan ku kalsoonaan annaguna aan isku kalsoonaano dalkan dowladnimadiisa hadday burburtay hadday baaba'day annagaa mas-uul ka ah hadday dhismaysana annagaa mas-uul ka ah dowlad nalooma dhisi karo annagu inaan dhisanno waay waana dhisan karnaa kuwa naga liitaa dowlad ah kuwa diin ahaan iyo caqiid ahaan naga liitaa dowlad ah kuwa aan dhaqaala nagu dhammaynaa dowlad ah dalkan aan haysano ee barwaaqada ee nicmada leh kuwa aan lahaynaa dowlad ah inaan hal
نهاي او ان صومالي نهاي او اسكو دين اسكو لقد اسكو دا اسكو دقد اسكو حب نولود ايران كو ان هايسن او 12 قوميدود كرا ايا دولت اه سبب ان دولت ان قوه ان هاي مجرتو واد افتن مدينه لي ان كان بعد ان اسو جيسن مركان سند كان سند كسوس عدي سندا سوس عدون وامرك عن دولة دمدين دولة وهاي سنة وعلينا عن كل لهين وعن حوج لهين وماشي أنا دوي ذاك جري جري شري عن دب ونغلهين سنة دافع لهين مركلة مركلة حان إذ الله حنبلي عيد مبارك عيد وناكسن عيد يعني عيد كرب بدن النبض يدولة دمو يبرواقو كعيدة هذه هذا وما سنتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.